ودرس قد ما تسكى ما انت ان شاء الله تعالى درس قد وحويه changing mixed numbers into improper fractions اوكي افصالح انا قلنا ساعه changing وبدلت اما وروجد mixed numbers ترى دفن ترى دفن وحال يرى ترى ذاك كوبان قيب تتمية قيب whole number مركا whole number يتش تبو حي وين صوم رنيك وحي هاي whole number قواوحي تري دينا سيدا هاو لابا صدح شن يحكا سيبادا fraction noo waxa la yiraahdaa sida saxda ah fraction kan normal fraction ka ama proper fraction ka waxa weeyaan waa wixii aan hal gaarin hal wixii ka hooseeya sida 1 divided by 2 sida waxa weeyaan 3 divided by 5 like this ayaa hal fraction baa la marka aad markaa isku bedelayo hore waxaan u soo qaadanay marka loo bedelayo improper fraction loo bedelayo mixed number tan waa aksigeedii mixed number kiiba ayaa haysataa imika oo gifana waxaad u bedelaysaa improper fraction ويقول الله شقين يا أمي ويقول الله شقين يا حوين وارك أهرا فوسريا أيا كل فرن سهر قاها and then مركات كل فتو انت صوابح ذا product صوابح ما ترند صوابح سريا هذي قيرس هو سيبنا وقع بسرانيا okay أنا كوب بلونا تسألها كوب وعنا هاي سنة three whole number إيه half أو تشبع وحنا ربنا هنا كده نقول تشبع سريا يسوي هاي والله يقانا English improper fraction two times three was six 6 plus 1, 7. That's why I don't want to say 7 divided by 2. 7 divided by 2. I'm going to say, if you don't want to say, you don't want to say, you don't want to say, but you don't want to say, you don't want to say, you don't want to say, marka taranta soo baxdo wixii sareeya haysta dugu isna tan saas ay noqonaysa okay b la waxay ma haysanaa waa maxay waa 9 yahay haysanaa 9 iyo half 9 iyo half okay sidii hore aan baan u shaqeynaa 2 ga 9 ku dhufay 18 1 kaana ku dar 19 19 divided by 2 sidii maxay haysanaa 4 okay maxay haysanaa 4 iyo 4 iyo 1 divided by 3 okay 3 ga 4 ku dhufaa 12 3 times 4 12 12 plus 1 is what is 13 13 divided by 3 ee noqonaysa okay b da waxay noo qoran 4 4 iyo 1 divided by 9 okay and then marka 9 ka ku dhufo 4 ka waa 36 36 plus 1 waa 37 37 divided by 9 okay e da waa 2 iyo half 2 iyo 1 divided by 3 baamshi okay triga tuga ku dhufo waa 6 is 1 ku dar 7 7 divided by 3 waxa u dambaysa 84 iyo 1 divided by 3 okay triga 84 ku dhufana saan kale u geeris marka waxaan oran doonaa 84 times 3 then we got 3 times 4 is 12 carry 1, 3 times 8, 24, 24 plus 1, 25. Laba boqol iyo, laba iyo konton. Xinu gaynina, hasha asa rayaha. Laba boqol iyo, laba iyo konton, hal kudda. Laba boqol iyo konton iyo sadeh. Laba boqol konton iyo sadeh. Loo qaybiyay sadeh. Saasay kudantay.